maanta waxaan joognaa waa 10kii bisha 12aad 2023kii waxaan joognaa tagada weyn ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka dagaysay shicinad gargaar ah oo qamadiya oo ilaa 15kun oo tan oo dawladda Raashiya ay ugu soo deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan halkan u taaganahay maanta in ay deeqdii qayb ka mid ah ay loo rarayo ama loo gudbinayo doon taagan oo loo rarayo Jubbaland gaar ahaan degada Kismaayo guud ahaan waxaa jirta ilaa 4 doomood ayaa la rari doonaa oo loo rari doonaa dowlad goboleedyada meelaha takadaha leh ee maaragtay lagu dejin doonaa Jubbaland baa ugu horeysa laba doonyood ayaa la rari doonaa doontan iyo doon dambe waxaa kale oo ku xigi doonta dowlad goboleedka Galmudug oo Hobyo loo rari doono sidoo kale Garacad oo Puntland loo rari doono doontan maanta taagan waxay qaadaa wax u dhigma ilaa 900 oo tan iyo wax la jira ayay qaadaysaa waa doontii koowaad ee Kismaayo u socotay waana maaragtay oo gargaarkaas ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu Tacaala inay wax badan ka qabato arrimaha gargaarka iyo bini'aadamnimada iyo maaragtay dadkii u baahnaa inay gaadho waxaa halkan goobta nagula sugan wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo run ahaantii isaga laftiisa aan u keenay isagoo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho in uu arko deeqdan u socota Jubbaland si uu maaragtay u kormeero waxaan soo aragnay la joognaa hadda doon loo rarayo magaalada Kismaayo doontaasoo qaadi doonta raashin gaadhaya 900 iyo ka badan si fiican bay shaqadu u socotaa meel gabagabaahi maraysa waxaan rajaynayaa doonta kalena insha Allahu Tacaala iyadan intaasoo kale iyo dheeraadba qaadi doonta iyadan inay ku xigsan doonto labada doomood oo Kismaayo u socda waxaan rajaynayaa insha Allahu Tacaala inay wax badan ka tari doonaan dadka baahan ee duruufaysan ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaaduhu iyo daadadku inay wax badan ka tari doonaan waxaan anaguna ka shaqayn doonaa insha Allahu Tacaala markay gaadhaan magaalada Kismaayo inaanu gaadhsiino dhammaan deegaanada Jubbaland ay saameyntu ka jirto dadka ugu baahan inay gaadhaan sida ugu qorax badan ay u gaadhaan waxaan mar labaad mahadcelinayaa hay'adda Soomaa iyo dawladda federaalka ah saaxiibka Dr. Ahmed iyo tiimkiisa iyo gudoomiye Maxamuud dadaalka ay bixinayeen ah dadka in loo gurmado wax la gaadhsiiyo waan aragnay shaqo fiican baa socota waa mahadsantihiin